والعرا يا حلي صلاة دي كوادي وحربا قدومي إن أنتو سنت توصوا هذا إن واحد راس دي سنة رالا أس بغل إن حلمان كو هذا إنكو ما سنة إلا دي سنكو وحربا قدومي وما سنتاي يا مدنيا الشرف تلا ولا ليالو أرتور وحربا إن أنتو سيو دور تشير ماشان مروة هو وكشري أنايا بارلمان كان وحول لي بيج أي شرعية كجران شرعية لما أنتو دوا كجران حتى كوي لحدن كي لحدن يسدح لي لحدن تدوا ذي كوي صباح حتى وكجران بيج أيغو نظام سن أو سنة سنة ذي كجران هذا واحد أركي أي دور حد لمان ونها هيا هلا صوت دابعو شرعية كان كوري أو العليي iyo ki 1972 inta ba beejke ku noogu jiraan labada waa ku jiraan macne anaya halkaan maal walba waxa laga soo sameeyaa daawacad sharci walba waxa la soo daawacaa saddex jeer waxa soo daawacaada waraaqo ah oo qad ah oo beej ka far ah oo shaqaale ka shaqeynaya oo koronto ah oo guriyaha u kireysan ah oo mashiinna ah intaas oo kharash oo noo baaqan kartaa macne anaya tacbaana dalkeena qof walba mobile uu sitaa smartphone iPad aad hele computer aad hele anu waxaan qabaa gudoomiye waxaan soo jeedinaya xildhibaanada sharafta leh in 275 xildhibaan min hal iPad loo gado waa $1,000 $2,000 waxa weeyaan 275,000 hal mar ay naga baxe waxaan aaminsanahay halka fadhi inta daabacaan nooga baxday iyo shaqaale iyo koronto iyo guriyo kiradooda ama dhismayaala ayaa ka badan macnihi hadda waxaan fiirinayay budgetka baarlamaanka stationery inta ugu jirta iyo shaqaalaha ka shaqeeya mushaarkooda shaqaalahaasna waxaan uga faa'iidaysan karnaa wax kale mashiinadaas iyo waxaas iyo korontadaas iyo utilitygaasna waxaan uga faa'iidaysan karnaa wax kale oo ka macno badan laba boqol iyo toddobaatan iyo shanta xildhibaan haddii min hal iPad helaan qof walba meesha loogu diro oo ka fiirsado waxaan isleeyahay waa la soo koobi waxaasoo dhan waxaa ka sii daran wax allaale iyo wixii nala siiyey anu hadda 5 biloodaan joogaa hal qaaradaa buuxsan dhammaantood xaggee aadayaan qashinay noqonayaan environmentigay halaynaya adduunka maanta waxaa laga hadlaa global warning waa sii kulaanayaa hala yaree qashinka bulushinka hawada ku socda hala yaree annagaaba ku wadne waraaqaanba ku daldalaynaa oo qashina oo wasteful ah oo environmentiga halaynaya marka waxaan qabaa in arinta iyada ah aan ka baaqsano environmentigana uma fiicna annagana nooma fiicna ee aan waxeena digital ku isticmaalnoon